الله نحرسته وح مجال ده برع كوجيري يد مرحون عثمان عبد عود بربرة وحنا صلاة الظهر ما أنت اللي جت كده مسجد الرحمة وحنا آسكي سكسو قايب جل وسيرك وسارد عيارها سمالي لان بوس مير محمد قدوميها قبل كتقدر حمسة محمد عبدي ما يركو حجين كدق مدا برع محمد حسن شام حضي سياسيين قويها عقال يددوين كلا وتربلا قوى سؤال لو جبرين سمرية إيمان كسيه أبد كي أهلدي وكبح مرحوم كو ما أنت ينص من أي حاجة عثمان عود oo aha tirkii ugu weynaa ee Soomaaliland ama wadamada Islaamka ama Soomaaliba ah nin weyn oo runtii ku leh taariikh Islaamnimo iyo mid akhlaaqeed iyo mid diibro Uusmaan wuxuu hana qaaday isagoo 16 jir ah waxaanu furay hudheelkii ugu horeeyay ka furay jigjiga ayuu ka furay isagoo 24 jir ah dub ayuu uga soo laabtay wuxuu ku soo noqday magaalada 1920 ayuu Uusmaan ka sameeyay jigjiga dub ayuu u soo laabtay 1944 burco ayuu yimi oo dub ugu soo laabtay dheel ayuu ka furay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aan Uusmaan Cawd Maxamuud barabara ilaahay ha u naxariisto dhamaantii ba ergeen u nahay oo maanta inaga noolo ilaahay waxaynu uga bareynaa jannatul firdaws inuu geeyo Uusmaan Cawd Maxamuud sama falkiisi iyo maxaskoriskiisi lama soo koobi karo gobolka ku qaaliya oo maanta ay tiisi noqotay marxuun magac dheer barbara Uusmaan Xaaji Cawd oo ku magac dheer barbara marxuunka waxa uu leenahay Allah uu naxariisto kullu nafsin daaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum faman sufsiha 'anil naar wa udkhila al-janna faqad faas Xaaji Uusmaan Cawd oo lagu naanay siray Xaaji Uusmaan Barabara oo kamid ahaa tirirkii waaweynaa ee reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer ee Barabara ama Xaaji Uusmaan Cawd waa nin reer Soomaaliland oo wada garanayso taariikh badan dalka ku leh gaar ahaan gobolka Togdheer ahaa ragii dhalinyaranimada ku soo galay ee ganacsatada ka ahaa ee nabadeynta ka qayb qaatay ee dagaalkii dib u xoreyntana ka qayb qaatay Uusmaan Cawd barbara loo yaqaanay waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiyo jannada firdowsi geeyo aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo taasida ay soo diray iyo madaxweynaha ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha dhammaan xukuumadda waxaanu leenahay ilaahay ha u ballaariyo qabriga ilaahay ha u nuuro Xaaji Uusmaan dawo ha taariikhdiisa meel walba laga akhriyaa ninkaa cimriga dheer la ilaahay siiyey cibaadada siiyey camalka wanaagsan siiyey xooggiisa ku shaqaysanayay maanta waxaanu joognaa aaskii marxuum Xaaji Uusmaan Cawd barabara ku naanaysnaa wuxuu ahaa oday weyn oo reer Burca oo tiirarkii waaweynee reer Burca ah dadkii magaalada taariikhda ku lahaa ganacsatada ahaa baayac mushtarka ahaa ka mid ahaa dadka farakuturiska ah ee xooggooda aaminay ee shaqada aaminay in badan oo bulshada reer Burca ahina ay ku daydeen oo ay wadiiqadii u raaceen wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha iyo walaaltinimada intaba ka shaqeeya qofka uu yahay Xaaji Uusmaan Cawd marxuumkaasi ilaahay ha u naxariiste waxa inagaga filan sida loo soo maaragtay aaskiisa loo soo camiray ee dadku uga yimaadeen ee meel Maxamed Saciid gaxnu telefishinka caalamiga ee Badacas Burco.